waxa ay u madalsan yihiin fahanka mashruuca maruu caafimaad oo wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle ay daadihinayso. Kuwaartarada sanadkiiba 4 jeer la qabtaa. Insha Allahu Ta'ala waxaan noqon doonaa dad oo continuous la xiriira isla shaqayn doona. Mashruuca maruu caafimaad ayaa ah mid lagu yareeyo dhimashada lala xiriiriyo daryeel la'aanta caafimaad ee hooyada xilliyada dhalmada, sida ay sharaxayso Faadumo Cabdullaahi Hilowle oo ah xiriiryaha caafimaadka bulshada ee wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle. Waay maruu caafimaad loogu baahdaa la dhahay in la yareeyo hooyada dhimashada iyo ilmaha yarka oo dhimanayo, in la fahansiiyo hooyooyinka baadiyaha ah ama uu joogo tuulooyinka, in la fahansiiyo inay fiican tahay health facility-yada inay ku xirmaan. Seey ku dhala kartaa programka marka ra'yi ahaan wuxuu ka imaaday dhinacaasi. 2011-kii waxaa la bilaabay salary in la siiyo iyadoona loo haynin package ama service dhammaystiran. Waa la fikiray, discussion badanaa la galay 2012-13-14-tii. Kadib waxaa la dhahay waxaa la bilaabayaa package-ka in la dhammaystiro isteediyada kale oo gaafi ka shaqeynayna hadda qaybtaani laga qaatay iyagana in lagu soo daro. 2019-kii final decision la qaatay in markaasi isteediyada 3 isteed kale oo dhiman la siiyo cadad ahaan 100-100, galmudugna 100 la siiyo, dadka kale marka tirada ay haysteen tiro ka yar la siiyo iyaga oo isay isku soo gaaraan. 2020-kii la rabay January inuu bilaawdo oo maruu caafimaad la qaato ma dhicin, waxaa imaaday delay dhinaca kore ee project coordinator-ada iyo project manager-ada ee qaybta World Bank-iga mashruuca waday. After that wuxuu bilaawday 2020-kii dhexdiisa waxaa bilaawday in markaasi la dhahay hala bilaabo recruitment-tigi Hirshabeelle dhammaan isteediyada hal mar la wada bilaabay. Siyaasaha wasiirka caafimaadka Hirshabeelle Cabdi Macalin oo daahfurka madashan soo xaadiray ayaa faray hay-adaha ku shaqada leh amuurtan in si daacadnimo ay ku dheehan tahay ay u fuliyaan mashruucan. Waxaa la rabaa markaa dhammaanteen inaan dadaalno ka hay-ada ahaan inaad macnaha gabdhaha idin qaabilsan hooyada iyo dhallaanka oo lagu magacaabo maruu caafimaad xil weyn inaad iska saartaan. Waxaa idinku soo biiri doonaa gabdhihii cusbaa oo loogu talagalay inay guriguri u tagaan meelaha loogu talagalay, inay siiyaan talooyin hooyada iyo dhallaanka, inay talooyin siiyaan waxyaabaha baysiga oo ay u baahan yihiinna ay ka kaalmeeyaan inta ayna la kulmin dhakhaatiirta. Barnaamijkaas uu soconayaa marka waxaa la rabaa xil in la iska saaro dhammaanteen, laga soo bilaabo wasaaradda ilaa iyo laga gaaro gabadha iyadu fulinaysa barnaamijkan. Marka insha Allah barnaamijku waa noo furan yahay. Waxaan rajaynaynaa kan midka ku xiga asagoo isu furan wadanka oo ay sahal ku imaan karaan dadka kale ee gobollada degmooyinka jira, ayaan rajaynayaa inuu kan noogu xigaa oo noo noqdo insha Allah. Waxaan rabnaa marka inaad dadaashaan macluumaad rasmi ah oo nahayn waa imid inaad bixisaan iyo talooyin aad bixisaan, macluumaad rasmi ah oo danihiin aan ku saabsanayn adiga kayaad ahaan, laakiin aad u danaynaysaan dadka shacabka hoota. Inta badan deegaanada Hirshabeelle waxaa ka dhaca kiisas dhimasho ah oo la xiriira daryeelka caafimaad ee hooyada xilliyada dhalmada. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Johar.